منير احمد عقال لتليها دين عور بانته مشرح حسبك معارضك ودني او شير ترايد كو قبتي مغالد وبرع حرونتا قبل كتوغير ايا او قوهرينتي هم بليو دري تاقريش حسبك معارضك ودني اي كوكا لسوغن قبلاد اي دقموين كدالك سيدا يسكوسو بحين مالميه حسبك اسول لها اولا لها دور شدا سيدا ان اوغن هاي وحين برتك كجيرنا اولا ليه دور شدا مدحوتو يدا جموريدا سومالان الهي ايا كو مهدسان intii soo qabsantay wareegii hore sidii nabadgelyo ahay inoo qabtay inta hadhayna isaga ay ka bareyna inuu nabadgelyo inoo dhameeyo xisbiga wadan iyo taageerayaashiisu waxay muujiyeen cududda iyo rabitaanka isbeddel way ku mahadsan yihiin dareenka iyo soo baxyada xusuusta reebay ee taageerayaasha xisbiga wadan ka muujiyeen dhamaan gobolada dalka xisbiga kulmiye uu ku fashilmay wareegyadii hore ee ololaha in kaadirkiisu lixda gobol ee dalka si isku mid ah ay uga banaan baxaan waxayna xoog saarayeen hadba gobolka uu joogo murashaxa xisbiga kulmiye maalinta koobaad Hargeysa maalintii labaadna burco ayay isugu wada yimaadeen halka maalintii saddexaadna ay cududooda isugu geeyeen magaalada Boorame si ka duwan sida xisbiga wadan lixda gobol si isku mid ah ayuu uga dabaaldegay iyadoo oo mas'uuliyiinta ugu sareysaana gobol kasta ay ku sugnayeen shalay murashaxa xisbiga wadan berbera ayuu ku sugnaa waana la socoteen sidii ay isu muujiyeen reer saaxiil ee ay cududooda taageero ugu muujiyeen xisbiga wadan burco xaafadaha magaalada magaalooyinka miyiga ee gobolka Togdheer ayuu xisbigu xoog saaray waxaana baal socotay sadaqada dan yarta iyo dadkii abaaruhu ay ka saareen xoolaha oo lacagtii kasoo kabashadooda xisbiga kulmiye ku ololeynayo balse wadani uu la dareen noqday halka sanaag iyo ceer gaabana samafalkii ugu weynaa oo xisbiga wadani ka fuliyay sidoo kale Muniir Axmed Ciigal waxa uu ka jawaabay eedeymo ugu soo jeediyay afayeenka xisbiga kulmiye isagoo muraas galayna waxa yidhi waxaan hadaba mid yar xisbiga wadani uu ka oranayaa hadalkii afayeenka xisbiga kulmiye Xasan Gaafaadhe uu shalay ku dhawaaqay oo ahaa Calaa Cali iyo Cul Horti Jabay hadalkaas xafayeenka xisbiga kulmiye ku sheegay in dhalinyaradii laga kaxaystay isagoo canaan dusha uga tuuray waalidiinta taageera kulmiye waa sidoo hadalka u dhigay oo uu soo deliishaday xadiiskii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee ahaa kullukum mas'uul wa mas'uulun can raaciyati dhalinyarada Soomaalilan gaar ahaan dhalinyarada Burco Caynaba Garada Ceelafeen iyo Ceergaabo way ku mahadsan yihiin inay codkoodii cududdooda isla barbar taagaan xisbiga wadani oo ah rajada keliya ee shacabka iyo dhalinyaradu haystaan afayeenka kulmiye ku canaantay dhalinyarada maxaad cuqdadii hore iyo kala qoqobkii Soomaaliland halkaas dhigay ugu dhaqmi weydeen waxaanu leenahay dhalinyaradu wixii wanaagsana waalidkoodu way kaga dayanayaan qabyaaladda naca iyo naxliga waxa ay ka mid ka yihiinna ee macaasidaa ku raaci maayaan waxaana ka reebay Ilaahay murashaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynihii dhalinyarada uu u dhibirsan yahay si dhow oo dareen damqasho leh ayuu dhibta dhalinyarada haysata ee shaqo la'aantu kooga ka tahay ee tayada waxbarashadu labada ka tahay ee cadaaladu saddexda ka tahay ee dhisidda iyo samaynta mustaqbalkooda guur iyo samaynta aroosyo waradeedyo jamaaci ah in loo qabto uu ugu xardhay buugga siyaasadda xisbiga wadani taas oo uu fulin doono haddii Ilaahay ka dhigo marka uu talada dalka ku guuray sidoo kalena doorka siyaasadeed ee dhalinyarada Soomaaliland boqolkiiba afartan ayay ka tahay siyaasadda xisbiga wadani taas baa keentay inay iska diidaan heshiis aan ka turjumayn aayahooda dhalinyaradu oo la leeyahay laba beelood ayaa wada galay markaa kulmiye Xasan Gaafaadhe yaani waalidka canaananne ha eersadaan siyaasadda xisbiga kulmiye ee ololahooda ay beyska uga dhigeen qabyaaladda jeegaanta iyo heshiisyada ka fog dimuqraadiyadda oo ololahooda gundhig u ah waa Cabdirsaa Koronto iyo Maxamed Xiiray telefishinka caalamiga saab magaalada Burco